بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم وافقنا لما تحب وترضى تحافظ جمهورية سومالي لان مسؤولين تكلال كفردة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل بعد الصلاة مانتا وحيكو بيغن تايكو بيسو دكي بشي شنات وحي تايكو بيسو دكي بشي شنات إلا بدا كوني يلا بيلا باتنك وحيكو بيغن تاي مانتي لو دراري دورشادي هوري dalka ka dhacday ee ahayd doorashadii isku sidkaneyd haday tahay goboladeegaanada dalka oo dhan iyo haday tahay baarlamaankaba maanta oo kala loo dareeray oo ahayd 2023 sanad ee 2022kii hadaba maadaama sidaa tahay horta marka uu horeeyso waxaan hambalyeynayaa goboladeegaanadii dalka ee ku soo baxay doorashada 23 degmo doorashadaasi ka dhacday wax kaloon hambalyeynaya baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliland ee muddo sanadka joogay waxa aan kamid ahaa golaha deegaanka ee muddada beer joogay caasimadda Hargeysa ee 23 degmo doorasho ee dalka kamid ahaa ee maalintaas la bedelay hadaba waxaan halkan ka sheegayaa doorashada mar walba cid cusubna way timaadaa cid hore u joogtana way tagtaa ama way soo noqotaa waxa aan halkan sheegayaa inay ka dhacday doorashadu 23 degmo doorasho oo dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland 23 koodi golo deegan 23 koodi maayir 23 koodi maayir ku xigeen midadmooyaan badankoodu waa la bedelay deerana deere ma hirdiin mudaharaad muu dhicin cid ismay dilin waliba waynu ku faanayo caalamkiinu ka yibinay waana taariikh wanaagsan waana wax qabad wanaagsan oo lagu faani karo oo reer Soomaaliland dhimi leeyihiin hadaba hadii maanta ay doorashadii diiwaangelintii ururada ay gaadhay in maanta la yiraahdo mudaharaad dhacaya hadii urur cusub yimaadaan hadii xisbiyadii hore badh la bedelo hadii soo noqon waayaan ma aha in maanta dadka la kiciyo ma aha in maanta dadka la yiraahdo hadii doorasho dhacdo balaay aad dhacaysa ma aha waxaan sheegayaa doorashada maanta anigoo ka faa'iideysanaya waxaan halkan si toos ah aan uga hadlayaa nabadgelyada waxaa leeyahay nabadgelyada qofku isaga ku nool muwaadin nabadgelyada adiga ku nool nabadgelyadu iyadu kuguma noola qofka nabadgelyada ku nool Soomaaliland baa nabadgelyada waxaad eegtaa hareereena waxa ka dhacaya dhibaatooyin badan baa hareereena ka dhacaya nabadgelyada hadaba maadaama nabadgelyadii ay wax sidaa u qaaliye tahay oo nabadgelyadu maca iimaanka ay ka horreyso muwaadin waxaan leeyahay ayaa lagugu baqdin gelinin doorasho ma dhacayso doorashadii ururada dhacaysa doorashadii madaxweynaha dhacaysa doorasho kasta salkeedii ku dhacaysa hadaba yaan lagugu dagaal gelinin yaan la oranin dhalinyarta reer Soomaaliland ubaxa Soomaaliland mudaharaada waxaan leeyahay mudaharaadin muwaadin ha mudaharaadin kursi maadaama intaasoo xildhibaan iyo intaasoo maayiro meesha ka tagay in leego kulumba badashay waanu ku soo dhaweynay waanu kula shaqeynay waan ku hambalyeynaynaa goboladeegaanada dalka waa ku barbartaaganay in maanta hadii la yiraahdo hadaba waxa tagaya xisbiyadii hore mudaharaad baa dhacaya waxba dhici maayaan ha mudaharaad ha samaynin muwaadin dalkaaga ha burburinin nabadgelyada dalkaaga ha ku ciyaarin maanta Soomaaliland waxa kaliya tii caalamka ka yimaysaa waa nabadgelyo qof kastaana wuxuu cunay ilaahay baa u qoray ilaahay baa u qoray inuu dib ugu shaqeyn doono dowladda iyo inaan ugu shaqeyn doonin maanta oo kalaan ka tagay maahir ku xigeenka maantana sanadka bacdi waxaan ahay gudoomiye ku xigeenkii qadaraasadii dalka maalintan 120 cisho jiray buu ilaahay qoray halka aan tagayo iyo intaan midyaalka ka shaqeynayaba anigana muwaadin sidaasoo kulul ilaahay kugu qoray waxaan leeyahay muwaadiniinta reer Soomaaliland maanta Soomaaliland meel wanaagsan bay taagan tahay horumar wanaagsan bay Soomaaliland maanta heegsanaysaa maanta waxaan leeyahay hadday doorasho timaadana alxamdulillaah madaxweynaha ay ku cilcilinayaan dadku madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland maxaa doorashadii madaxweynaha la ayaanu qabanayn madaxweynuhu qabanaya doorashadii haddii maalintan ay leeyihiin mucaaradku waa la mudaharaaday berigii horeba kulmiyo mudaharaad jiray dee waxa la mudaharaadayadoo madaxweynaha doorashadiisa ay dhaaftay waxa la mudaharaadayadoo boqoliyintaas oo cishuu madaxweynuhu sii jooga meesha lama mudaharaadin madaxweynuhu mudaxileedkiisii madaxweynenimo ay wax uga dhimiyeen waxaan leeyahay maanta Soomaaliland waa ogtiin dhalinyarta maanta Soomaaliland shaqo 700 oo shaqaalaha in ka badan baa sanadka shaqo qaran oo qoraatay ugu jirta shaqaalaha dowladda waxa miisaaniyadda qaranka laga sameynayaa horumar fara badan
waxaan wiigii u dambeeyay sii dayni haddaanu ninku diga qandaraasada qaranka lacag ka badan milyan iyo $300 oo lagu sameynayo saddexda gobol gobolka Hawd magaalada madaxdiisa biyo loogu sameynayo ceelbiyood ka mid ah gobolka Daad Mareed magaalada madaxdiisa Oodweyne loogu sameynayo isaguna biyo balli weyn oo ka mid ah iyo gobolka Caynabo magaalada madaxdiisa Caynabo runtii oo isagana loogu sameynayaa ka warhaysan biyo saddexdaas aan wiiga dhaweeyd sii deenay gudiga qandaraasada waxaana laga sameeyay miisaaniyadda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ka warhaysan dalkani laga keenay meel yar kursi iyo miis iskuulka lagu dhiganayo la yiraahdo miiska iyo kursiga hay'ad heblaaya donated hay'ad heblaayo maanta qarankeenu waxa ka warhaysan in maanta baasaboorkii Soomaaliland caalamka oo dhan uu soo jeesto ingiriiska lagu tagayo mareykanka lagu tagayo carabiga lagu tagayo waxaana lagu tagayaa lagu aaminay in Soomaaliland tahay dal nabad ah dal dimuqraadiyey in Soomaaliland tahay waxaan ka codsanayaa oo naftayda iyo naftiinaba ku waaninaya nabadgelyada adiga ku nool muwaadin yaa lagu oran caruurta baritoole markay dhibi dhacdo ee suuqa la boobo ee dhibaato dhacdo maanta suuqeena waxaan halka ka tacsiyeynayaa suuqu weynaayey waheen dad weynaha jamhuuriyadda Soomaaliland dhibta la qaybsanayno qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland dhibta uu la qaybsaday madaxweynaha ugu horeeya shaqsi taga waa ka warhaysan isaga ugu horeeya wax bixiya caalamkiiba inoo soo gurmaday gurmad kalena caalamkeenu ka filaynaa dhexdeenna baa inuu iska gurmanay lacag baa maanta suuqa u taala dib baa loo dhisayaa waa la hagaajinayaa mudaharaad dambo suuqa mid leeg iyo meherada waaweyn oo magaalada ay nagaga dumaa iyo magaaladana la dumiya inama qusayso waxaynu ka soo kaban karnaa suuqeena waaheena waa in arkaysan waxaan dadweynaha ka codsanayaa waxaan dhalinyarta ka codsanayaa si kale ha lagu raadiyo siyaasiyiintu kuraasta nabadgelyaha ku raadiyaan miis tushiya ku raadiyaan wadahadal ha ku raadiyaan iyo siyaasiyiintu oranay mudaharaada inaguna markaa mudaharaadaan dhibaata dhacaysa cid nabadgelyada hayn kartaa ma jirto cid hayn kartaa nabadgelyada haddii mudaharaad dhaco wal leeyinaani jirin waxaan leeyahay caruurtiina ilaashada qof walba caruurtaada ilaasho xilligii iskuulada la fasaxayay bay gaadhay waxaan leeyahay dhalinyartana waddanka lagu leeyahay burburi dadka lagu leeyahay ku mudaharaad dowladda lagu leeyahay ku mudaharaad waa dowladdaadi waxaa kanoon halkan habeenadan bakaarkii mujaahidiinta ee sanam runtii mujaahidiinta ee sanam aad iyo aad baan u hambalyeynayaa qarankan waa noo horeeyseen ninkii isagu aan ku jirin ama ladkayga dhalinyarteen ku jirina adeeradoodii aabayaashoodba ku jiray ee sanamta iyo aabtiyaashood waxaan leeyahay sanamtiina waa mahadsantiin waddanka waa horeeyseen yaan fadhiga laydiga soo kicin yaa laydi oranay sanamay dib waddankii uu horeeya xoray waddankan dib uma baahna waa xoraysteen alxamdulillaahi rabbil caalamiin dad kala jiroon in sanam ka mid ahayn laakiin soomaaliland ka mid ah waxaan leeyahay soomaalilandnimadaan ilaashanno maanta cid laga horeeya ma haysato mujaahid ka mid ahaa sanam baa haysta waxaa ka maanta madaxweyne ka ah dalkan muuse biixii oo ah ka warhaysaan intuu mareykan tagay inuu mareykan ugu yimi suuqa diyadda soomaalilandta maanta sidee u eegtahay u ekaato inuu soomaaliland dhiso inay jirkiisa xabada ugu dhaceen inuu u soo halgamay maanta isaga cid walba ka jecel madaxweynuhu inaanay burburin Soomaaliland waxaa ka warhaysan inuu madaxweynaha talada imka hayaa uu yahay madaxweynihii ugu horreeyay ee dhalinyarta Soomaaliland u sameeyay shaqo qaran rag iyo dumarba sanad kastana miisaaniyadda qaranka wax loogu daro shaqaalaha u badan ee dowladda qaata shaqo qaran laga dhigay haddaba waxaa ka warhaysan in biyogelintii magaalada Hargeysa ay soo socoto in mashaariicdii guddiga qandaraasada ee qaranka la yidhi wixii $1,000 oo ka badan ha maraan si feera oo cadaalada oo dhammaan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo qandaraasada wada qaato oon cid gaara lagu naasnuujin oon xusbi gaara la siinin oon ehel gaara la siinin haddaba horumarka dalka intaa leeg baad leedahay muwaadin muwaadin waxaad leedahay dowladda Mareykan oon halka ka hambalyeynaya waa taa ka warhaysan habeen dhoweytoole kongareeska Mareykanku baarlamaanka Mareykanku inuu isku raacay mooshinka ay xildhibaanadu soo jeediyeena ahaa in Soomaaliland si toos ah loola macaamilo oo xidhiidhka iyo macaamilka Soomaaliland ay toos noqoto haddaba macadowga gudaha inuu iska ilaalinaa macadowga dibadda inuu iska ilaalinaa Soomaaliland inaynu wada ilaashanno mucaarad iyo muxaafid inaga dani noqoto maalinba ninba kursiga maalinba ninba kursiga fadhiya maanta Muuse fadhiya shali siilaya fadhiyay daraato ciigaalba fadhiyay daahir yaala fadhiyay oo ciigaalba fadhiyay Cabdiraxmaan Tuur ba fadhiyay ilaahay madaxweynayaasheena intii dhimatay uu naxariisto inta nool ilaahay marar iyo caafimaad qaba siiyo waxaan ku leeyahay ragga kuraasta ku soo socda aan jabaadaha joojiyaan war maanta berigii aan golaha deegaanka geliyey
ayaa maalin maalmaha kamid ah dhibaatooyin dhacday baa la yidhi warriyo ma mudaharaadna markaas la yidhi hadeenu maanta mudaharaadnaan ku niri bari toola sawirka mudaharaadka laga qaado baa lagu soo dhigayaa waxa leeyahay muwaadin maanta haddagaal dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag direyso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed